maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku xigeenka iyo xogiyaha dawladda hoose ayaa casuumad u sameeyay orodyahanadii ka qayb galay maratoonkii lagu qabtay magaalada Hargeysa kuwaas oo dalal kala duwan ka socday casho sharaftan ay u sameeyeen mas'uuliyiinta dawladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa ka qayb galay ayaguna mas'uuliyiin ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo hor kacay agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku xigeenka iyo xogeyaha fulinta caasimadda Hargeysa sharaf ay noqotay in intaas oo qof isugu yimaadaan caasimadda Hargeysa laguna qabto Hargeysa half marathon waxaan leeyahay dadkii soo qaban qaabiyay iyo intii ka soo shaqeysay ba aad baa u mahadsan tihiin sharaf baan noo sameeyseen anaguna caawin waxaan idinku karaameynaynaa orodkii maanta dhacay iyo gabagabadii soo dhaweyn iyo sagootinba iyadoo ah inaanu idin sameyno sharaf weyn iyo karaama agteeda ku leedihiin qadarin baa agteeda ku leedihiin orodyahanadii guuleystayna waan u hambalyeynayaa ay hoggaaminayaan Shakir iyo Christopher dhammaan inanka wanka galay handhaya orodka oo dhan wanka galay oo ka yimid Ethiopia wadamadii ka wada yimaadeen Eritrea Ethiopia Sweden Bahrain Morocco Kenya France Djibouti aad iyo aad baan idiin salaamayaa Australia wadamadiina kuwa aan ilaabay iyo kuwa aan xasuustayba waxa timaadeen wadankiina labaad waxa timaadeen Somaliland waa markii uu horeeyay intaas oo ciyaarto yimaado noqon mayse markii uu dambeeyay sharaf bay nootahay intaas oo wadani isugu yimaadaan Somaliland maqam sare iyo karaame nootahay in si nabadgelyo ah uu dhaco orodkan caalamigii marka koobaad waxaan hambalyeynaynaa halkan ka hambalyeynaynaa wasaaradda ciyaaraha oo meel sare ka guntatay oo orodo badan oo kala kaana oo iyo wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada dirtir gelisay mar labaadka waxaan hambalyeynayaa nimankii kaalmaha hore ka galay orodada niman mujaahidiin oo markii hore sas lagu riday laakiin arkay maanta xaqiiqada dhabta ah ka jirta Soomaaliland taabtay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ugu soo noqon ayuuna dhankooda waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda runtii aad baan ugu faraxsanahay caawin inaan ka soo qayb galo xafladan cashadan maamuska ay noo sameeyeen dawladda hoose runtii ay ku maamuseen orodyahanada runtii ajaanibka dalka dibadiisa inoogu yimi iyo kuweeni ordayba kuwii guuleystay iyo kuwii ka qayb galay labadaba ay ku maamuseen iyagana waan uga mahadnaqayaa runtii dawladda hoose mar walba waxay u taagan yihiin inay dhiiri geliyaan oo la shaqeeyaan daayarta soo koraysa gaar ahaan kuwa caasimada ku nool runtii waxqabad fara badan oo noocyo kala duwan leh iyo maayir kuxigeenka iyo xoogayaha iyo agaasimuhuba way ku mahadsan yihiin kulli wada shaqayn dhow baynu leenahay caasimada oo demar haddii caasimada wadanka tahay inaguna ay xarunta wasaaradda ku taala caasimada inaynu waxyaalo fara badan oo sportiga iyo bilicda magaalada iyo wax walba iska kaashano maadaama dhalinyarada anaguna 170 hayna weeye waa ku mahadsan tihiin hawshaan sabayseen waa markii koobaad ee half marathon-kan oo kale iyo orodada kulamaan la qabto waxaan rajaynaynaa inuu sanad walba dhaco sida ballanqaadka wasiirku ahaa inaanu ka dhabayno happy that we completed that project and here we are all around this table to admit it was a success for this first edition in Hargeysa, Somaliland. Thank you for your invitation and I hope you will continue to prepare such type of races because such type of race has many advantages. Abdulrahman Chumbo, Star TV, Hargeysa.